مناسبه اوغار وهي تولوينتا ارديدا عصوبه اسك ديوان غلي كليادها وخبرشو اهيركا لباد جامعه عمود فرع ده مغالده هرغيسا يسدو كلا بلوغو وخبرشده ارديدي هلكن هورو وحو غدغنيسو خيلغان كاسو لابتي فسا اي عبارغنكي دمبه ايمانتا لوغو قبتي هلكن وافيكتا سري اس لدسمها دارتا دير اي دوكسي دراسات كسري يسدو كلا علمي باريستي جامعه عمود كليي غد هرغيسا وحنا غوبجو كو مناسبه دن حبنا كميده مسؤولين تي سدو كلا مدحته جامعه عمود ابنا كاتر سنابديدي هورا هلكن اوغا قلين بدشي ارديدا عصوبه لسو دويني سدو كلا ارديدي وخبرشدو هلكن اوغا سوتي بلو غورو بو حقوبتا سيكا حدلي سمرحان تانا فافاهين ديري كبهي برامي اتكا قلبتا دكتر عبدالسلان حسن موسي و هرمود كدوكسي دراسات كسري سدو كلا علمي باريستي جامعة دا عمود ازوغونا تلمامي اندنكو دكاقو انتا ينا قون تار ديدا يكوب ايان ازمرحان تانا كرو قادان كسو دو هذا و دوكسي كسون تان مركا لغي ما دو جامعة دا او اي يدو هو يدا جامعة دا ومد الصومالين ميلا دكتبا سيقار الصومالان haddana dugsigan wuxuu yahay dugsiga ugu horeeyay ee isuday lagu bilaabo laguna furo in aynu ku hanqaltaagi karno aynu na bilaabi karno waxbarashada daraasadka sare waxa weeye heerka 2aad iyo heerka 3aad alxamdulillaah ila mahdi waxa guuleysatay fikradii bilaabantay ama la curiyay 10kii bishii 7aad 2012ka oo maanta jirsatay 12 sano صدح بلودي سيدد مع الموضة إنه كتشوغلو ما أنت دوكسي على أساس أنا جو حنكمل ده هامري هي دوكسي كصباح عمود دبلوما أيام كقاطي وأكم بروفيسور كي يدي جاي باتشلر ما كقاطي إسقى يدي جاي ماستر ما كقاطي دوكسي أنا ردي كسر دويني كبعد أنا وحن فرصة وحب رشة كيلا سكولر شيبا أفريقيا يونيون مركز صنو بحينا بي اتش دي صوت ياري ساتي تكسا سنة كي هرا بان سود مي جاي وان سول لابتي مع الانهام كقاول قل دوكسي maanta sharafay tahay inaan aan hormoodkii dugsiga aan idin horjoogo ku soo dhawaada waa dugsi la wada leeyahay aan la kala lahayn waa dugsi halku dhagiisu yahay inaynu kobcino korino aan wax ku celino waxa weeye umadeena inagoo wax ku tareyna qalin iyo waxa weyn aqoon inaan u kordhino dhankooda waxa ugu noqotaasi ka hadlay xubna kamid masuuliyiinta jaamacadda iyo sidoo kale macallimiinta bixinaya duruusta kala duwan ee halkan ay ku qaadan doonaan ardaydan xilligan isdiiwaangeli waxbarashada heerka 2aad ee jaamacadda Camuud kuwaas oo dhankooda soo dhaweeyay ardayda cusub ugu horeyn hadii aan hay maamulka jaamacadda Camuud waxaan idin ku soo dhaweeyaynaa soo doorashada soo doorateen jaamacadda Camuud qaybteeda Hargeysa ee kambaaska aad ka bilaabaysaan waxbarashada heerka 2aad ee jaamacadda Camuud جامعه عمود waxay diyaarisay wax walba oo waxad ku baraneysiin campuskan Hargeysa way ku diyaar wad ku soo dhawaanaysa ardayda cusub halay inay ku soo dhawaada Camuud qaarkii wax laga yaabaa inay tahay markii koowaad ee ay jaamacadda Camuud wax barasho ka bilaabayaan qaar idin ka midna wax laga yaabaa inay hore degree hore ama degree koowaad ama degree labaad horeba ay uga soo sameeyeen jaamacadda Camuud marka dhamaantii ku soo dhawaada jaamacadda Camuud ku soo dhawaada campuska Hargeysa ku soo dhawaada barnaamijyada post graduate program iska ay doorteen inana waxaan leenahay gacmo gurun soo dhawaada runtii waxaan leenahay waxad qaadateen choice ki ugu saxsanaa oo ay ka marakeen dhamaan Dr. Radwan iyo Ismaaciil waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii ismarad ka qanjibsan Camuud inaad ku guuleysan doontaan idinkuna aad ka mid noqon doontaan kuwa ka marakaa waxtarka institution ku leeyahay munaasabadan waxa sidoo kale goobjo ku ah arday ka tirsan kuwii hore halkan uga afraxay kuwaas oo dhankooda dareen ahaan fursad loo siiyay inay halkan kula hadlaan ardayda cusub ee la soo dhaweynayo hadda waxaan ku maqanay dalka Tanzania oo ka wado takhasuska sare ee dhaawacyada iyo qaliinada lafaha waan takhasus ku wado marka waxaan doonayay experience maalintii aan bilaabay aniga induction ka saalay ugu sameynayay la ii sheegay baa jirta maantana iyadoo soo arko practical aan doonayo ardayda inaan soo gaarsiiyo difference ka u dhexeeya inaad dalkaaga aad joogaa aad wax ku barato iyo inaad meel kale intaad tagto aad wax ku soo barato maalintii hore la ii sheegay macno badan imeyl lahayn professor Diriye ayaa iga warramayay mar uu Turki tagay oo uu ku dabaqay oo gaari dhanka sii socdo uu raacay oo dara ka soo noqdo ma hayisi inaad mar kaliya tiraado waxaan bilaabayaa haddii say qof walba waa shaqeynaya oo loo baahan yahay inuu ardaygu commitment yeesho oo waxa weeyaan ay ka go'naato ardaygan horta waxbarashadu serious inuu ahaado qodobka commitment-ku hadii uu yimaado
waxa u soo ragelaysa ardayga in waxbarashadii si wadan karo ugu dambeyntina waxa si rasmi ah munaasabada u soo afmeeray professor maxamed maxamuud jaamac diriye waa gudoomiye ku xigeenka jaamacadda amuud ee qaybta xiriirka dadweynaha iyo sidoo kale arrimaha ardayda isaguna ardayda kula dardaarmay in guntiga dhiisha ay isaga dhigaan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen hambigooda fog ee ah inay aqoonka kororsadaan inta ay joogaan jaamacadda amuud waa jaamacadda ugu weyn somaliland isla markaana dhanka waxbarashada hormuudka waa kana mid ah kuwa ugu waaweyn ee ku yaal geeska afrika waxaan ku warramay ninkayga cerada leh in horjooga jaamacaddii la foolay halkan ka baxay waxaan kunto afarta sanoodba waxaan raadinayay meel uun masar iyo PhD lagu qaadanayo dee wadnaga nasiib badan tii rootan ha sheegin yaman baan macallinka ah 20 sano ka baxo ma idaa waaba bari muqda way ku sii liqaysaa waa sidii waxbarasho loo raadinayay ma jirto imika halkan ay kugu timiday gool xeedh iyo fandhaal kala dhaceen ayaa waxay ugu qoreen turkiga way ila halka wax ka soo baro meeshii hargeysa kale ee dajiyeenoo habboormo kala wax laga soo baranayo nimka booraa saacad iyo badbaaba loo socday iyo saacad iyo baaba loo socday meel laba saacad loo socday oo maalin walba laba saacad loo si socona laba saacad loo soo socday wakaas halka saxanaysa aroortana waa tagaysa haddana waa soo noqonaysa waa soconaysa laakiinina wax lagu sheego weeye ina wax lagu sheego soo baa halkan nimka cid inii soo sheegay mid waa iska imanaysa haye tareen baan raacayaa masalan waxaan doonayaa inaan booramo tago kala baydhka markaan loo yeego inay kii jigjigaad buu ahaa maba ahayn ba kii booramaba wakaa jigjiga tago u baan idhaha way jaamacaddani ardaydan ujeedooda laga dareemay shucuur gaaraaneed oo ku aadan farxadda maanta ee bilowga waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda amuud ayaa dhankooda halkaasi si dareen leh u dhuuxay dhawaaqa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxdii halkan ku sugnayd ee munaasabadda ka hadlay فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في جسوماني كيبل بنجiga سلام سومالي بانك وحو أذيق مشار بحين تكسو كردية هاب عصب و أونلاين إي بيرول وحو كوفو الضينة يا إن أتسي أونلاين أكو بحيسو مشار كشغالة هاقا كاسو كو أغلانا يا إن أتسو دير توميل كاستيو دادون كاكجوكتو سلام سومالي بانك waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo